تضواتنادي إلا إيو سيديتنادي أنو غورت فانكو أفريتو أتان كيبان غالي لكن دي انتي كوري سي وحوان كلا سعودي وان غران كرا وقت غاسي وحوها وقت غالي بوها وحوها بلش غالية تري فان غالية تري دقا ونفسن باتري فنانين عانا باتري فنانين واولو إلا لحيدن كي إيو أضغو قصب بلو كنتن كي إلا لحيدن كي انت هاتو فنانين waaweyn baa jiri jirtay oo dee lagu la higsado markaa wuxuu ahaa xilligaas xilli qaaliya oo golden timeka xilliga la yidhaahdo ayuu dhaqanka soomaalidu ahaa iyo fanaaniintuba xilligaas sidee dadweynaha u arkayeen gabar oo fanaanad ah yasmiin ay fanka xilligaa waxay u arkayeen wixii 70-kii ka dambeeyay dadku way soo ilbaxayeen way la soo qabsanayeen dadkii intaa xilligaa ka horreeyay ayaa dhibaato kala kulmay fanka oo gabdhaha magacyadoodu way bedeli jireen magac kale naanis baa loo bixin jiray way isqarin jireen gabadha waxaa loo haystay wax dhintay qofka fanka markaa ka shaqaynaya laakiin wixii 70-kii ka dambeeyay dadku way soo ilbaxeen way la soo qabsadeen wuxuu noqday wax waxay ogaadeen inuu yahay dhaqankoodii iyo afkoodii inuu yahay way ku faaneen way jeclaadeen waana aad baan fanaaniinta loo jeclaa oo dadku ay ula qabsadeen fanaanad keliya ma aadan ahayn ay waxaad ayaari jirtay kubadda kolayga sidee ay sidaas u dhacday waxay sidaas u dhacday anigu ardayad baan ahaa iskuulkaygii aan dhiganayay ayaa horta waxaan ka bilaabay inaan ordo gobollada ciyaarihii gobollada oo kale masalan ilaa 71 iyo 72 waxaan ordi jiray 1500 oradada basketkana waan ciyaari jiray fanka ka hor ba anigu caan waxaan iskaga noqday markii horeba xagga isboortiga ma isleedahay in soomaaliya ay awood u yeelan karto inay soo ceshato fanka muusika iyo maaweeliyadii oo xilligaasi horta adduunyada waxaan dhici karin ma jirto laakiin xilligaa aan ka sheekaynayno wuxuu ahaa xilli aad muctasab ah 70-kii ilaa iyo 90-kii wixii markii lasoo gaaray fan qaaliya baa jira oo soomaalidu leedahay waad ogtahay soomaalidu way burburtay dalku wuu burburay dadku way burbureen fanaaniin yaryar oo fiican way jiraan fanaaniin cod macaano way jiraan qaarna bedeli kara way jiraan laakiin waxay u baahan tahay bulshadii anagu aan haysanay berigaa inay helaan horta bulshada inay helaan bay u baahan yihiin dal degan bay u baahan yihiin dowlado wanaagsan bay u baahan yihiin waxay u baahan yihiin waxaan ay sheegay wixii aan ka hadli jirnay ee waddanka ku dhisna anagu waddanka xumaanta iyo wanaagga iyo diinta intaba waa laga hadli jiray wixii wax u qalmo oo kale inay iyaguna dadka baraan oo laga qaato oo bulshada ay u sheegaan ay jirto ayaa lagu gaari karaa in xilligayagu soo noqdo oo sidaniyadii ay noqoto